magacay waxa la yiraahdaa Muuse Geele Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso. Waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa, dibad ma aadin. Shaqooyinkaan soo qabtay waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya 1988-kii. Waxaan ka soo shaqeeyay wakaalad la yiraahdo Wakaaladda Xabkaha iyo Faleenka ee Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyay maayarka noqday magaalada Boosaaso. Waxaan sidoo kale guddoomiye gobol ka soo noqday gobolka Bari. Waxaan ka soo shaqeeyay wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga agaasimo guud. Waxaan ka soo shaqeeyay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda agaasimo guud. Waxaan noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga. Waxaan dalka ka aasaasay shirkada kalluumeysi iyo barafdhaliyaal casri ah oo iminka dalka ka shaqeeya. Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah guddiga FIT ee hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan jeclahay in aan hirgeliyo doorasho hufan oo hannaankeedu saxan yahay oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheeraan insha allah, iyadoo aan ka duulayno heshiisyadii madasha qaran ee ka bilaabmayay 17-kii Sebtembar 2020 ilaa iyo August 2021. Heshiisyadaas oo ay madasha qaran dhammaantood ku soo saareen habraaca iyo waqtiyada doorashooyinka la qaban karo oo lagu joojo. Waxaan insha allah jeclahay inaan sameeyo isku xir guud oo guddiyada dhexdooda ah, sida guddiga hirgelinta heer federaal, guddiga FIT SIT oo heer dowlad goboleed, iyo guddiga xalinta khilaafaadka, dhammaan inay si wadajir ah u shaqeeyaan iyaga oo isku xiran oo shaqada doorashada hal meel uga soo wada jeeda. Waxaan guddiga insha allah dhexdiisa ku maamuli doonaa wadatashi, cadaalad, iyo in guddigu yahay guddi siman oo aan wax khilaafaadii dhexdooda ku jirin, si ay u hirgeliyaan doorashada waqtigeedu gaaban yahay oo 5-4 cisho aad la socotaan, oo u baahan in la dardargeliyo oo dad si toos ah loo abaaro si wadajir ah. Waxaan guddiga sharafta leh ka codsanayaa in ay codkooda igu sharfaan oo siiyaan si aan u gaarsiino dalka doorasho lagu aasaaso dowlad cusub, maadaama ay doorashadu muddo soo jiitamaysay, waxyaabo badan ay ku dahaaraayeen, caqabado badan soo martay. Maanta waxaan u guntanaynaa insha allahu guddigayenkan inaanu doorashada dardar gelino, doorasho hufan oo hannaan wanaagsan oo daah furan inaanu qabanno insha allahu, oo waqtigii madasha qaran ay soo saartay aan ku soo gabagabayno si dalku uga baxo buuqa iyo isqaqabsiga iyo dowlad la'aanta. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa
دل إيه دبده عادي قول لعقو دري كرا قف كرا وحكو يبسن كرا حولات دبدهات سمين كرا لعق دقان كرا كلانات بحي كرا أكاون كاك الدهب شيل إن كبرن بقول يليحي لالاتن دلو عالم كا أياد ستو سحد كسال لعقو وحولي كرتا أبك الدهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبه أديكو استعمالي أبك الدهب بلاس وحد أديك الدهب بي لعقو ودري كرتاه كنا معمولي كرتاه إن كبضان دوركو أديك إمبسا يدالك هكيني أياد سيقنا لعقو وحولي كرتاه حد كستا أديكو الله سعون كرا دمان ندغدغي ذا دمالي ديد إي دهب إيا بانكي غاق أديكي دا الصمتل أياد يقل كيه ليسا أبك الدهب بلاس مركز تأيي مركز تبا كو استعمال أبليكيشن كالدهب بلاس هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland